muuqaalkan waxa ka dhigi doonaa dhowaan gaarsiyo trade ka badan aan sameeyno waxaan u isticmaalaa application yiraahdo Solfeller marka Solfeller ka sida ul deg leh Solfeller ka dhex isticmaalaysid Android ka waxa kali kartaa Play Store ka da isticmaalaysid iPhone waxa kali kartaa Apple Store ka waxa qoraysa wallet waaye waa Solfeller Allah Solfeller calaamadiisa waxa waa madow iyo flare sidii digihi u sameysan waaye sirjina ayaa leedahay rabnay noocan waaye calaamadan oo flare madowga oo flareha ah in uu saara la rabaa kadib waxa leedahay git ama idaji waxa leedahay install markii aad gasho application ka Solfeller ka waxa ku dhufanaysa open waxaad u baahan tahay markii inaad Solfeller ka diiban galiso oo aad sameysato wallet cusub marka laba option ku siina waxa ku leeyahay create new wallet hadii aad horay u lahayd waxa la darasad midkeedii hadda laakiin waxa leenahay hadii kale sidoo kale aad flash ahaan weysato wallet kaga flash ahaan ku qaadi kartaa keynood ahaan oo isticmaali kartaa marka anaga hadda new ayaa leenahay create new wallet waxa ku leeyahay recovery phase is a backup key ilaasho recovery key gaaga mar walba ilaasho continue ya leedahay meesha show ayaa ku dhufanaysa erayadaas aa ku biyeynaysa marka waxaa mar walba waxaa laga rabaa inaad erayada meesha ku qoran inaad meel fiican dhigato oo aad koobiga dhahdo ama screenshot ku qaadato emailkaaga ku shubato haddii laal taleefanka dhumo kale ama taleefanka ka jabo u baahan tahay ugu continue walaanahay marka waxaa lagu weydiinayaa si u kala horeeyeen ereyada markii aad sameysato waxaad u baahan tahay password inaad u sameysato kadib hadii aad rabto inaad fingerprintkaaga ku furato waad ku furan kartaa hadii kale waxaad dhigi kartaa not now hadii aad fingerprintkaaga saaratid okay way enable notification aad leedahay si waxay warar kuu soo dhacaan sidaas aa ku furatay marka sidee uu xiri karaa marka Jupiterka Solfeller-ka lagu qaaba uu xiri kartaa in halkan ku dhufato oo meeshan aad URL-ka Jupiterka soo geliso ama inaad abka furto inaad maxal dhi jiray Google-aha tagto oo Jupiterka ugu xirato hadda laakiin qaybtaan ma fiican Jupiter ayaa halkan ku dhufanaysa kadib waxaa leedahay connect wallet Solfeller ayaa leedahay connect ayuu leeyahay waxaa leedahay connect sidaan ayuu ku xiranyahay walletkaaga marka mar walba waxa u baahan tahay lacag Solana ah inaad soo shubato sidee lacag Solana ah ugu shuban karaa walletkayga marka hadana su'aal kale waxaan ugu shubanaa meeshaas wallet aad tagaysa marka wallet tagtid receive ayaa ku dhufanaysa walletkaaga Solana ee ku bilaabay waxa tagaysa financeigaaga qaybta oo withdrawga ah ama qofka lacag ku soo diraayo oo hadii aad lacag gudinaysid oo kale hadii aad lacag u baahan tahay oo USDT ah way la soo xiriir kartaa lambarkaas aad la soo xiriir kartaa inkastoo ay rabtid oo sarif ah oo USDT ah way heli kartaa sidoo kale cash da rabtid oo USDT ah istidno waa lagu sarifaa marka markii aad adreskaaga u diray waxa la Solana u baahanahay oo intaas ah ama $100 $100 $100 inta maalin aad ku tirid gareer rabtid intaas la fahmo ama leena intaas la fahmo ama leena markii aad shubni soo hal jiray soo shubanaysid markaad ka baxsanaysid ama dirsanaysidni waxa leedahay sendi waxa leedahay